runtii aniga hadda arteta cilla dooma arki weliba ciyaarta hadda ugu dambeysa markaan daawaday wax walba uu sameynayo waa sax. Isaga laftigiisa xaaladdi hadda beeb ku jira oo kale ku jiraa, ciyaartoy injury ka ah, ciyaartoy badanaa holiday ka imaatay, wuxuu isku dayay fiiri macalinimadiisa qeybo badan uu kaa muujinayaa in uu 20 jir strikerka ah uu boos siiyo, isagoo diidaya inaan booskaas ahayn inuu ku qasbo maadaama Lacazette iyo Heysen Aubameyang. Marka aniga levelka Arsenal hadda ee joogta Arteta wax walba uu ka sameynayo, Arteta iyo Arsenal, Arteta fiicanba. Laakiin wax kale waxaan leeyahay messagekiisa amaysan qaadanayno si loo yasaayayo oo maxaa la yiraahdaa uu levelkaas gaarsiisnayno oo refresh ay u baahan yihiin. Haddana waxaa laisku raacay ugu yaraan 10 game in la siin karo haddii messagekaas ay qaadanayo in la arko. Laakiin qaabku iskugu shaxda iskugu qasaayay iyo kalsoonida usoo muujinaya neefta raba inuu usoo nooleeyo energiga iyo wuxuu bartay Pep Guardiola tactics wixii uu arkay inuu ka shaqeysiyo inuu isku dayay waay. Arsenalna 2 sano ka hor falanqaynta sameeyay leh waay, macalina isku daalina Lumbaga u dhiibeen iyo macalinka kale isheeg fal Real koobt finaalada imaanaya isheeg Unai Emery u dhiibeen qofka macnaha macalina fiirinayaan meeshaan problemka ka jira waxa waaye intensity-gii ciyaartoydan ayaa sidii la rabo dheele. Mid kale nasiib darana way haysataa kooxaha la socda, nasiib dar waxa ku heleyso Pepo kala lacagta la rabo ku shubtay, William Wall kala soo qaatay 2 nin oo kacsanay ahaayeen waa ognahay lacagta la rabo ku shubtay. Markay saxiixi galeen maskaxday hoos u dhigeen 60 ka badan ma dheeli karaan. Who is to blame? Ma Arteta miya, Arsenal miya, may waa ciyaartoydan waa hadda Grealish oo kale hadduu dhaw 60 ka badan ma dheeli karin oo loogaa siisan goor wuxuu sameeyey Sancho la ogaa hadduu mentally hoos hadda Sancho tattoo intuu isku qoro iska babaashaalo Manchester ma loo haystaa may waa nasiib darro soo korodhay waa khamaarka kubadda cagta waaye. Ciyaartoy lacag badan ka bixinaysa yoyo iska noqonaa. Hadda ninkan Pepe farsamo waa leeyahay, 90 daqiiqo soo dagaalna laga kari laayahay, maxala weerarkan naga wad, waxaa kale Martinelli sidoo Ebr waaye waa cunug fudud ahaa, cunug yar ahaa, mentality hoos waaye. Tini wuxuu isku qabanaa 2 boos irsaya Martinelli iyo Tini, farqi u dhexeeya Martinelli ayaa horeeya, Tini ayaa dhulka imaanaya oo creative jaan sameynaya, Martinelli ciyaartu kuma jiro. Marka waxay u baahan yihiin caajiska in laga kacimooyey Arsenal aad loogama fiicno. Arteta ahaana hadda maba dhihi kariba Arsenal macalla u dooraa, Arsenal macalinka ha laga warsi waan dhiilaaya. Arsenal waxay kaloo rabaa moolid baa ugu dara taageerash Arsenal expectation kooda filitaanka kooxda ay waxay ka filayaan weyn meeshiina dib u dhisaa lagu jiraa, dib u dhis marka lagu jiro haddaan dhaadu ku dul qaadanay aniga si tacab la rabaa Liverpool inaa u dheelo aboo dib u dhis u jiraa, dib u dhis ku jiraa isma keereyso. Marka Arteta press conference-igiisa xataa dhageysade taageerashaas waxa la rabaa Arteta jimcaha wuxuu dhahay inaa dhageysatid Arteta xataa eedu ka yaalna ciyaartoyda intee laga helaa macalin noocaas oo kale moolid oo adiga iyo liita Martinelli waa liidataa Pepe 60-ka dhameysan laadahay haddana idaacaddii kaa qabanahay dhahay nimankan waa fiican yihiin waa soo socdaan. Aniga haddaa football player maanta ahaan la Arteta u dhiil lahaa waa tahay. Laakiin waxaa soo hadal qaaday dhibaatadu ma aha tiri Artetana maahan, Arteta soo maaha ninka Ben White kasoo bixiyey 100 milyan iyadoo Varane, waan ognahay Varane wuxuu rabaa Champions League waye, William waxa intaa u yeertay oo Chelsea iska dirtaa waxa siisay 3 sano heshiis iyo 200 kun siisay waye. Beb Arteta ma waan ognahay asagu muuse keenin weliba Unai Emery waxyaalaha lagu qasbay ka mid ahayd in loo keeno ninka la yiraahdo Pepe isagoo rabay Zaha uu rabay 100 milyan ayaa Pepe 70 milyan laga keenay. Marka Arteta hadaan ka qaadno yani eed ciyaartooda ka qaadno soo lama oran kara habka wax loo soo iibiyo ayaa waxna tusaale yaran ku siinaya maalo tuna barnaamij waxa ka sheekeynay waxana laakiin waxaan ka cusanayaa farsamada hadeena tusi kara inuu tusaan Leicester City 6 milyan ku soo gaaray ciyaarto ay ka mid yihiin ninka la yiraahdo 1 milyan ka soo bixisay Mahrezio, Kante iyo 260 milyan ka bixisay Maguire oo kale. Marka doonaysa xitaa Arsene Wenger waxa uu ku fiicnaa waxa ka mid ah Samir Nasri iyo kula soo saaray Fabregas soo saaray ciyaartii uu iibiyay xitaa duu doona xitaa oo lacag buu kooxda u soo celiyay. Laakiin nimankan meesha jooga oo idil iyo raggaasi miyaa la oran karin ee dilan yihiin oo ah inaysan xitaa kooxdii inaad u soo saartay ciyaartoy fiican oo la gatana ma soo saarin ciyaartoy u qalmi kara Champions League inay gaarsiin karaan kooxdeena lama oran karo. Marka soo lama oran karo ee dhanba waxa iska leh Arsenal min tababaraha min maamulaha min ninka idu oo ah ninka mataqaan sport directorka iraaya ninka iska leh kooxda waxoo dhanba waa kugu raacsanahay waa la eedeyn karaa
ترانسفاجا هذا waxaa la lahayd sanadihii ugu dambeeyay 5 sano ugu dambeeyay macal Pep Guardiola ayaa ترانسفاجiisa guuleystay marka loo fiiriyo ciyaartoyda la soo gatay ciyaartoyda dheeshay oo meeshii lacagtii muujisay iyo ciyaartoyda hoos dhacday qaar asaga ka halaabay la qaar u fiicnaaday mar walbaba shilin kor loo tuuro waa ترانسفاجa mid kale su'aasha ugu weyn isweydiina xawaay Arteta aniga ma la qabo inuu William qaato 3 sano contract siiyo 100 kun pound u saxiixo ha William key aad taqaanaysaan nin hadduu ugu soo toosto biraha geesaha ka dhalinayo ahaa khalkhal u ahaa micnaha maxaa la moolida su'aasha waxa waa maalintaas qofka la soo qaadanayo hadda Pep kale waa laga saxsanaan karaa French League aad uma daawadi goskooskiisa aan daawaday laakiin Pep kale waxa ku qasbay financial ka qaabka u dhiibayaana meeshii way ku jirtaa qaab oo janis ay u arkeen waa ciyaartoy kacsan waa laakiin William waa ku raacsanaa Thomas Partey waa ku raacsanaa waxa ay soo hadalka hadda Ben White Ben White hal game u dheelay Ben White laga warsuwaan dhilaa waxa laga rabaa inay leeyihiin leader inuu noqdo leenka toosiyo Ben White way qaateen ani Ben White season ka hadda si fiican kubadiisa uma daawaneen laakiin marka okay Felix Asugrina warantiisa markii laga fiiriyo Bebo kale uu ku saxsan yahay qaabka financial maaliyadda ay u soo ganacsadaan ay ku dukaameystaan Arsenal waa laga yaqaan yiro wadan waxa waaye waxay yaqaanaan ciyaartoy ay soo gadanayaan waxay rabaan inay u kala qaybiyaan lacagti 10 sano 5 sano 6 sano marka 70 kun oo beebe dadku wada jeedaan beebe 70 kun oo kaas intay qolada kale u dhacday aad tinku waxaan rajaynaa leel iyo inuu ka yimid meelahaas 70 kun ayagu diyaar waxay u yihiin inay dadku soo gataan kooxa waaweyn marka ka gadanaysid ciyaartoy waxay rabaan lacagtaas inay 2-3 kala too kala intay soo gataan durba ee kooxdoodii ay maaragtay uga dhigaan stronger laakiin sadeen la dhaho deyn ugu siisada ayuutadii ayuutadan maaragtay 7 sano inta lacagtii loo qaybsho installment inta laga dhigo bishii wax uga yaray dirayaan qof rabo inuu ka ganacsi kula sameeyo ma u jiro waxayna ka mid tahay sababa Arsenal aan waxba looga gadinay ka mid tahay sababta ay qof duqoobay oo hadda William oo kale sabtin u jiraa Chelsea uma baahnayn way iska diri rabeen almost ay noogu soo kharajiyeen asagana uu darbaday mushaarka uu rabay waxaan noqonay desperate waxa keenaysa inaad desperate aan noqon mushaarka qofka u sheegtay ayaan siinaynaa diyaar u soo kalatay banaanka isaga waqti dheer ayaa Arsenal waxay ku jirtay dad banaanka iska yaala oo kooxda kaleeta aysan u baahnayn oo rabaan inay iska diraan inaan iska soo qaadano waxaana keenaya lacagtaas transferka hadduu meeshii uu ka baxayo Arsenal diyaar u tahay lacagta ku xigta waxay tahay qolada ka yeelaysa in lacagta saas loo ballaariyo sanad loo yareeyo diyaar u tahay taas ayaa keenaysa Felix Ariel Bastid waa gabagabada ku jirnaa qaybta ugu dambeysay waxaan rabnaa Barcelona na way labaysay oo ninkii Braithwaite ayaa gool dhaliyay laba eber ayaa lagu maray qaybtii half campyada waa yahay shabalala markaan u wareegayaa waxaan ku jirnaa laba daqiiqo wada ku jiri doonaa oo soo gabagabeynaynaa barnaamijka Arteta ilaa inta waqti la siinayaa ma waxa leedahay xitaa haddii kooxda ay ku dhamaysato 10-aad iyo 20-aad seasonkan hal la daayo miyaa leedahay mise tababarayaal qatar ah nin intuu Premier League hal sano yimid qaaday Premier League Antonio Conte ayaa diyaar oo meel fadhi oo lacag raba Tottenham oo isku dayday inay dalbato waliba waxay keensatay director Talyaani la keenay waxa la islaa wax walba u dhamaanayaan laakiin wuxuu yiri qorshihiin ay tusaan maxaa haysan ciyaartada Ramiso gadi kartaan markaas la xogantii la isdambar maray waxa la yiri maya xogaa miicmiic wuxuu raal lahaad yiri uu ka tagay ninkaasa banaanka jooga nin 3 Champions League isku xigta guligii tobana ma qaadin ayaa sanad banaanka jooga waa sanadiin sadaani ma waxa leedahay sidan Arsenal ha ku jirto oo lacagtiidii dhaqaaleedina hoos ha galo oo mala hadee waxaan u maleynayaa debasho noo qarinaysa waxa rabta Arsenal meeshii iska hoos ka jiifta rabta mise waxa leedahay warintay December meesha ka kacay ninka hadduu December 4 joogi waayo hal eriyo shabalala taa oo jawaabada ka jawaabay December hadduu December 17 game academy 17 game aan iska dhaho 17 game Arteta 17 game hala siiyo 17 game qaabku wax u wado wixii soo isku soo shafi gareenaya race-kiisa ugu dambeysa marka fiiriso wuxuu ku dhahay suuqa aan ka warsugno suuqa horta wuxuu ii saxba la 31 bishan mu xirmaya ha sidi caadada ahayd miyaa laga dhigay aad iyo aad ha 31 xirmaya 10 camberi micnaha inuu wax isku shaqshaq u rabaa qaabka mentality-ga Arsenal uu rabana aniga rajaan ka qabaa aniga hadda waa jirta last season maran dhahay Arteta la iska buriyo markuu dressing room-ka xamili waayay haddana hadda xasuusatid game uu ka raayay Chelsea uu ku soo noolaaday ma aqaan game waxa xasuusatiin oo tight ahaa Chelsea uu ka raayay jeclahay
واسقوا حالات كونتا جيرسي وكراي مركا عيالوبا ها هوبي اوي جيرسي تومي مركا عيالتا سوحكا دلايا سوغو تايدا ها نو داي دريسي نوكا دو بوكالو اللي سكبريو بدل كمرو البابا تاغيرياش هاد مادام الله اوكولاضي توبن جيم هاد انشاني توبن انا اسكا داي موغي توبن جيم كبدا مليلاي بريشر ايمانا امارات او ان ارتيتا لدرو لكن انجلوتي يو محايد هذي سيندي سيداني يو كي كرتا كونت يو معلمين في عواي لكن صدق هذا معلم ودن بيس دتك هذا مسج كده العواين ريسك على قال قادنا اثبتلك والوغو قسبن ياهي لكن ارتيتا توبن جيم هلا سيو يرتويد ارسنالنا ان كو ورسوق العيارتود او هوريس هومكا سيدي تاغ يرتويد او اغيستاغان ادما لودوريا و خو داي وها اد او خنو داي waxa la siisay garin u dhahay maskaxda adoo hal sare iyo bar aan garoonka daawan kubada imaan in aan sagashan dhaqa dhameysan wees kursiga ku dhameysan wees mana taageer taageeraji aad toban dhaqay doon diban baxay it's painful ule wa aad xanuun u tahay inaad marka aniga artay ta jaan salaf si oo yaraan toban game ka dib soo aashay ugu soo celi ee fikir kala ka siira bin white arteta iyo arsenal baa laga hortagin mid kale oo kugu dhacda hadda city iyo best team ah ciyaartu kowaad 0 pointi waa laga raay sax ha culayska ka qaadisa arteta waxa uu qaadimaysa come on hal game iyo laba game waa laga raay kara laakiin maxaa ku dhaliile waa u baahanahay laakiin city waxa ognahay game ka ku xiga inay garantii tahay inay badanayso laakiin arteta garantii ma aha runta waaye bay kubadii city aan balan wadato kubadii arsenal balan ma wadato arsenal hadda waxay ku dhigi kartaa labada striker ay iga maqnaa labatan jir ku qasbanaaday baayga warsugtid abubayaan strikerka ay soo laabto la gaseeyta ay soo laabto martinez aan keenin kara suuqa ku jira billiy question is ku weydiin karaan kuwaas oo maanta ka jawaabi karin laakiin hatta bil ka dib aan ka jawaabi karin ana shababalo waruntiisa taban kas game waru waa u qalmaa in la siiyo fursad lagu fiiriyo ah wixii isbedel oo yimaada ee suuq intu ka xirmaayo oda gaado kale inta waa la hadalhaya inuu still u yimaado waxa la hadalaya Madison oo Leicester u ciyaaray in asagana wala hadalaya in yimaado marka in la siiyo fursad maadaama in halka game ugu horeysa laga cabir qaadan karin mararka qaar kood waa suurtagal in fursadaas 17 game la siiyo laakiin sidaan oo kale ma imaanay Arsenal misku quraamina mana koox sidaan oo kale ya halkaas ay gaadhaan ka wada Arsenal mid kale maalin dhaafatiin maadaama gaba tahay cilad diira idin sheega hadda ciyaarta gacanta arteeda doobar ku raayo ariga ta Arsenal TV oo London ka jira oo ninkii yar ninkii badaw ii sheegay wagaaciisa oo oo ya Robbie barnaamij gooda TD waa la socdaa caada uu xirnaa YouTube gooda qaabka uu sheegayna hadda hadii afar lagu raayo this is the team we are looking at leen isla markiiba hadda Soomaalida wasaas Arsenal ayaa xili kara dheesin walaal tii xigta tii laga raartay taa waa dheesin dabcad iska bedel xogaayir dulqaad la sameeyo ana hadda ma tooli garay xogaayir oo jeeda saa dulqaadanay waa la yaa garnaaya dayta waxa tiri Liverpool iyo United aan ka hadalno Janisina marka tiri fursad aan siinaan gartay aha feera ay iga garacdeen maanta dan Grealish iyo waxa ay weydiin maanta dan Pepe Grealish ay soo xilisay frustration ay saar laakiin aniga wax walba halaga taqlo sabadahay hadda maanta wallahi Arsenal faana daala waxaan fiirin lahaa arteta vision kiisa iyo kooxda intee u socota suuqan markuu dhamaadaan miisaan sax ah kooxda soo saari lahaa waxa laga yaabaa Arsenal waa taqaan dabcad galay taqaana abeeg ugu dambeey dhallaanka afar ciyaartoy inuu furaado u dhiibto meesha la isbedesho ayaa including suuq ciyaartoy Man City ah under pressure inay baxaan Bernardo Silva rajay ka qabtaa waxa ka qabtaa rajay in Stalin rajay one day isku bedel kara xaaladda iska sugaa Felix kumaan maqal raalaho ana waxaan iri Harry Kane oo kala day keento Manchester City oo noqoto ciyaartoy isbeeraha oo aan loo baahneyn inay meesha imaato waa laga yaabaa inaan luf ka helno hal iyo laba ay naga soo gaadho meeshaas muhiim waa calaasan ana inuu keeno dad sida u dhaqsiya badan le macallin kara tobankaas inkastoo waxa isku xiga Chelsea City ciyaar ma inay Brentford ka soo reeso laba koox oo hadana rabti inay dhigreeso ay soo ka xigto bilow nasiib badan ma bilowgaas laakiin hadana waxay ku tusaysaa waxay ku diyaarinaysaa 37 game oo soo socota ayay 10 ayay ku baraysaa sabab ya adiyad aan oo ma sanday finis aan shakadi kaftanka ahayd aan Arsenal ku saabsan Nabil Zamay wuxuu ku leeyahay
مورينيو دو اسكدع يو ذا شبلالا وليجين انو اسكا حسو قرا با وير انا دو واخ ارسنال كانت اديدنا با جيرو waxa diida le arsenal in ay iska qamacnaa dhinac laga xigeey garan weeso khamaar iska qaato hada arteta badashay sidaani ya kaantay saddexda game ugu horeeyso waa laga raayay sidaani ma bedelay konto makini meshan hada waxyaabaha lagu dhaliilo kale abumayaan oo kale top scorer way inta contractiga loo saxiin fiir arsenal ciladaha haysta ciyaartooda khaladaadka ku galaan fiir inta contractiga loo saxiin waxa loo aha saddex sano loo shubay caajis uu iska bilaabo garab hal isaaro maalmo aad dhalla laba maalmo dhalinay معناها منتاليتي غاس هوستا نصيب والله هاي تي منتاليتي غيس فيت انا هيشي وحيا با عريا منها كمتاي الا صحيح انا واسلو ودا قبني ابو ميان توب سكور وها سي هيشيس غدين ادي وا ديسي فليس وي ديسي سي توب سكور انا نغ فسخين برشلونه عربتو او هذا با توب سكور واجفا هو از تو بليم ارسنال ارتيتا ماها توب سكور سيده ورا نو سو لابتو واي marka new season ka abu maya ma dheelin la kase suuq soo laabta aragno saaka lagu ma soo bilaabin holley ku imaada aragno garabkaas kale aniga arsenal laga ma fiicna still laakiin waa degdeg oo naale asan season ka uma maleeyna arsenal europe ma u socota harto europe ma socod soo maaha maya 7 days isku diyaari premier league way qaadanaysa 3 point aanan mid kale arteta ciyaaro badan oo kooxay yar ay ka raayeen oo waweenka dhigi ka qabtay Manchester iyo Chelsea uu iskor saaray miyada koor 1-0 1-0 ama Liverpool xitaa uu ka garaacay Chelsea koob ka qaaday City koob ka qaaday marka sometimes adiga ku maalood qeylaha kaaga raayaan laakiin waweenka karbaash kartaa you never know aadi aad baasatay